نقعد بتطرن وحو أمودي خويا بمعنى قبن وقفنا ميل يتشوقن وصفقنا مرة ميل اسكسار لها والله must be hard, you'll be waiting for too long. Why are you here? Well, I'm going to get up to the captain. Hi, Laura. Hey, are you okay? Hi, I'm out of here. Assalamu alaikum. Hi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Hi, how are you? Where is he? Hi, man, I'm going to get up to the captain. I'm going to get up to the captain. I'm going to get up to the captain. waxaan ka qabanayaa ana garanayaa aaway isaga hadda hooy maxaa ka qabanaysaa maalintii waxa ka qabanaysaa ninkan ma lahee ninka aniga caa meeshan imaanay imaan leey fura u baahanaa aniga kuleyba aaway isaga hadda karu saariyo hooyo hay hooy ninkan iga fur iga fur hooy ninkan ma iga fur hooy ninkan ku soo weeyay ga dhamaatay ninkan ii dhageyso waan ka furi warqada la hadda ka qaaday cadceed u soo bixmayso laakiin marka ninka ka furo isoo fiiri marka ka furo naag Soomaali caadadeedana qaanaa hooyada kamis hadhutaaniga baradayga tur hooy aniga bis waay aniga weega ga dhamaatay way ka dhanta way ka bis waay hooyo fasana warqada kaga qaadayna mari hadaan ka qaadaya yada isla socota afar tabaq hooyo hadda waan labistay timahayga ayaan subsaday makeup kick macaa subsaday waan sheeday marka hadda aan bixirbay waa asagna marihiisa xirtay maalin kasta sidaas ayuu sub marka waro meel ima aado marihiisa u diyaar yahay kabihiisa ba muxuu doonaya markaysa maa qalma soo xageed soo cutay hadal isku diyaar hooyo kabar saaxiibna la furay soo anigi kabda saaxiibna baad ayaan u dhigayno stress relief ah pretty much oo maxaa la idaa need to dejinay soo marka waaba kanaaba maxaa waxa dhimihi meeka ku waan subsaday ah way isaga hadal ku jooga hada kabihii simriis u xirinaay wuu jooga hooyo ilmihi ma iga ilaalinayo ani ma ka meel u socdo oo arkay maaba istiyaariyayba ninka kabihii abirto uga horeeyayba control ka asad iyo lagu ku haya markaa hooy meel ma aadi karo ninkan wuu igu wariyay meel ma aadi karo telefoonkay wuu baara maxaa la dhahaa ii sheeg wixii soo wacay wixii kale text message ka wax qisaas uu baaraya musku sumcay ugu soo daba kala hooyo demad ii sheegtay in xanuun samad meesh ku haysatay ninku u baxay hooy ninka waan dhigshay boqol jir ma xanuunsi aniga idinka wax ka qabeenayn hooyo idinka aad baad wax ma qabeenayn maxay tahay controlka hooyo aniga ninkan he's been controlling me suxun ii taba socda hooy ninkan meel ma aadi kari oo xalfad ma aadi kari events ma aadi kari bridal shower ma aadi kari baby shower ma aadi kari hooyo maalinta makeup kaga iyo timeyga aad subsado qarash iska leh hooyo asagana kabiisa hooyo oo horeysa ninkan oo kabiisa aba irinta u taalaba hooyo inuu ninkan u baxo I'm tired hooyo laguma kontrooli karo in lagu kontroolaada isku keeno saddex arur kontrool ku dhashay ilmaha koobaad marka dhashay miyaran koodan ninka bar inaad baxdo ilmaha ka reebe soo hadda aad isku ma soo gaarsiin say lagu kontrooli karaa saasad u eegtahay intaasad la eegtahay aniga layma kontrooli waliga layma kontrooli aabahanayma kontrooli afartii ka dambaysanayma kontrooli long line baan u leenahay strong woman lana ma kontrooli say lagu kontrooli maynaad waa la taaba doonaysa ma mariya ka tabanka u soo dhiba tahay sayd guriga ku xidnaanaysa ma guriga lagu xidnaado waqti waa lagu wada waashay habli guriga ku xidnaayo isagoo kala qabeen walaa hooyadii ba asnaan jirtay sayn guriga lagu waashay way wada waasheen wax doonaysa in anti depression lagu qorod waalato depression lagu dhacay ba depression ta kamad ma jiro maba ogolaan kartid maba ogolaan kartid talqadaadu ku siinaya caawa wabillahi tawfiq suha ku socdaan hooyo wasaas weeyaan igu yeed waaba kanaaba axadka bismillaah maxaa waxa hooyo waa soo fariiso hooyo maxaa qaldan maxaa qaldana haa maxaa qaldan maxay tahay ii dhageyso yara dhageyso hooyo inaad tan aan kuma siin ninka tabankaaga inay sudnaato samad fahmi hay samad fahmi inaanta waxaan ka doonayaa caawo raqadeed inaan soo shalay aanay ku siin maanta aanan kala noqday maxaa la isku jijidanay maxaa buuq keenay maxay maani walba iyadoo oynaysa iyo soo wacaysa iyadoo inaan yara islaamiga aniga ay leegaabay leegatay meeshan wareer weyn baa ka socda hooyo macaan inaantan warqadeedu ma ka doonaya wax kale imaba maraba haba yaraate dalqadeedu si waan ka haysanaya iyadii ilmaha ba hooyo shaydaanka iska naar shaydaankii shaydaanka la naar yar ku jooga waa weysa qabaay maxaa shaydaan ii keenay hooyo macaan horta anigu hooyaday baa tahay xil iyo xigtu iyo xishood iyo xaq dhowr baan la kala mudan yahay waxaas oo dhan aad ku ciyaaray waxaas oo dhan xil iyo xigta iyo xaq dhowr iyo waxaas oo dhan aad ku durduriyay inantaan habeeniyey maalin oo inaysa ee kugu dul dhamaatay inaad war u hayn warqadeeda iska sii hooyo shalay anaa ku siiyey maantana anaa kaala noqday hooyo hooyo macaan gabadhaani horta maxay ku oysay samaxay ka xanaaqday dibka guriga yaala muxuu yahay horta hooyo macan ayada ma wareysa tamo weydiiso ma qof la yiri baad aragtay ridaha ka bixin oo aqal kun ku xidhnaa inaan tumayna walaa taaba doonaysa
عادي بالله سكونا وياي قفل يا يري قريقة بحكا بحي هوي والله اسمنا بيا عادي بالله سكونا بيا هوي اسمنا بيا يا نلوش سيدي قبطنا حقيها بقى قصعتها حقيها بقى كتمد مؤر ما بقى حدا عني قبا يمتي مادين ما بقى عركئة هل كي تقيل هيدك هلي هذا يقل كاكا صبح سوى يمتي مادين هوي ما لك لا يتكتا حقي تكتا ولي قادي يا وليد قد ما بحضو هدئ يا حارون ومالي ناك بحضو ميلك غلدان اد هذا يقول لك كاكا صبح بحضو انا هو يمن لي هبين يا مالين الله يمن بيكو يا راتي وشي سوى هنا سين انتني ما حكوا هنا هوي استغفر الله الهي استغفر الله الهي اسكنار هوي هوي ضي باتاي هوي مدك انا يا ابيك arinta kama wada hadli doono kama wada hadli karno insha Allah aabaheed baan wacaya aabaheed dadan aabaheed baa ku siiyay misaana ku siiyay wada wada siisan hooyo seen qowda seenna maana aad qalkay inanta ka soo doonin aabaheed ana kugu yar maanta aabaheed ma joogo aabaheed ma joogo marka meeshan ana aabay hooyo labadaba ka inanta ana dhalay hooyo ma istijidan mayno murmi mayno inanta warqadeeda iska sii aabaheed ma joogo aabaheed hadaan aakhiru aad soo magaalada ma joogo هوي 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 Yes, it's me speaking. You've got to be kidding me, man. No way! $4 million we're talking about? So I won the lottery. Oh my God! You know what? My mom used to say you're the luckiest kid I've got, but I've never believed it until today, man. Man, thank you very much. I don't even know what to say, I swear to God, man. Thank you, thank you. No, tomorrow, 9 o'clock. Alright, see you then. Oh, thank God. Allah du'adi ho yaday. Wallahi wa shaqaysa wallah. Allah ilaha wa adha mahala. No fucking way. Oh my gosh. Hoyo, sorry, telephone I guess okay. Hoyo, man, sorry. Maha halno aha tiri marka. Hoyo, awad bilam shitarjan, awad bilam shitarjan. Hoyo. waa xal idin ah aruurtiina yaraana mustaqbalkooda ka fikirtaan way ma reerkiina inaad haysataan deriskii inuu idin maqa hawshii inuu inaad aqal kan dhaafi naadiguna maadi maqlaysaa ayaanay hooyo maadi maqlaysaa aku maqlaa aruurtaada iyo ninkaad iyo reerkaad way inaad isku haysatid caawa laga bilaab qeylada ma maqal karo hooyo sheedanka iska naar dad waaweyn baa tiin hooyo xishooda hooyo habeen walba ay soo guurinina anuu inaan hawshiina galin ما مقلسا يا اكو مقلا هو يعني محل ميك اب كان بلاش عمر صدي لكن حقك وحي ايغه ما سو اسكو تركي ما هنا انا ما بسعني بوه معنت تاوان كو كرني وقت ما نك تجحلا ها شيطان كيس كان اسك عيارا هون غير كاغي عرورتاد ساسان ندين كو اوغه شيطان كيس كان عاود بلا ما شيطان هبين كلي انا هلكا هبين كايسو دحما حسن كو كفي هيسو مرينين هلكا ما يا ما بدعي سبدا وحس كبيني وحس ما أقان والله ويلا لي قبل بيلاي ويدين بوحي وارم ويلا لي قبل ويد بوحدان ما مقلسا يا وارم شدان كسر أنا كاير باكو قبل وناك سنة هوي ويدي رير كدو دعيين ما مقلسا ما يا سوي مقلسي حروف تاد ينن كاد سد لوجا أت كاد تقول تل مامي ماي أنا كنت دلعي أنا كنت دلعي سوم قرنيسي رير كاد كأت كاد ما مقلسا فورتان دم بنا يان كام مقل هدئي يا هارون فريد مدي فريد أيه دين لما فريد هايو هذا فردك كهل ليسي. Congratulations, baby number four. number five. هاي ما خلصا. عودي بالله مش هذا شيطان وبح. أروتي مركز سوق عدل. أقلك فوح بالله مش هذا. ما خلصا. فوح حرير كله. هايو. ساسان سكوجنا. ما نقدر. هو قبر والله. هذا نو. هايو. هذا نو. هايو. إن أنتو ده. حال كده نمر هني. ها هو. غير كده نكوجو. حال كمر هني. يا هايو. يا. خيري أنا بدبان ديك قتيل ساسان سكوبنا أبو أنا أحسن والشيخ هو أفقابهم باينا كان دالي كفر أتكم ما شاء الله يا هو يا أتكع عبري أتكع أتكع لوقا ويلا حفرة أردي أعوذ بالله من الشيطان ورني الدنيا ذننا وحبا عرق وأن ياب عرق ولي جبا وحبا عرق ولي طورا وحبا عرق يا موجي تابرت أفك انتو لأكا
cid afar intaa la egyahayba ilaahay wax igu dar alaha isugu keen karta waa ii wada gabar yaxaasa habar yaxaasa oday waa horey yaxaasuubay cid wada yaxaasa urwaa waay gabadhaa inaan ka cararo ehli siidaay waa cid wada qaybta lacagta qaybta lacagta ogashada cid waxaa waaye gebigoodba dhuunta buunta waxaa marta aan low bridge balahayn ninka xumaa gabadhu walaashiga maalin ba dhibay ka wsiyaa adamay ku soo wacday waa way soo wacday war waxaasi ma jiraan hooy maxaan jirin gabadhu maalin bay oranaysaa war waxaasi ma jiraan laaxda guriga imi bahaya ma jirto waxba ma jiraan oo waxay ii sheegaysa mabenba waxba iska yara sheeka sheeko weyaan waxaasi ma jiraan shaydaanka iska naar xagee ka timid oo hadda aniga hadda jimka timaa jimka ka timid